madaxweynaha jamhuuriyadda soomaaliya laan mudane muuse biixi cabdi oo ay ugu heliyaan mas-uuliyiin ka tirsan xukuumadda ayaa maanta ka qayb galay qalinjabinta dufcaddii 20aad ee jaamacadda camuud, taas oo ay tiradoodu dhannayd in ku dhow 1000 arday oo ka kala qalinjabiyey kuliyadaha kala duwan ee jaamacadda camuud. Waxaana madasha qalinjabintan oo si heer sare ah loo soo agaasimay sidoo kale kasoo qayb galay waalidiin, arday iyo daneeyayaasha waxbarashada. Waxaana ugu horreyntii guddoomiyaha boorka jaamacadda camuud xaji axmed miisaan aare, samiir xuseen ducaale oo ku hadlay magaca shirkadda dahabshiir group, iyo kayse xasan gaboobe oo ah aqoonyahan hore uga qalinjabiyey jaamacadda camuud ay halkaasi ka hadleen. Maxaa lacag laga helaa odhanine sidaad waddanka wax ugu qabanaysiin, sida madaxnimadaad ugu dadaalaysiin, sidaas aan inagula dardaarmayaa. aanu duqaydi waxaan ahayn aasaaska 60 qof meesha bilaabay dharaartii. Sidaasi oo kale ayaa guddoomiye ku-xigeenka arrimaha waxbarashada ee jaamacadda camuud Dr. Maxamed Muuse Jibriil oo hadalka qaatay uu ka sheekeeyey waxyaabihii jaamacadda uga qabsoomay dhinacyo tiro badan, waxaana uu hadalka ku soo meeray waxa uu qorshaysan. Waxyaabaha noo qorshaysan waxaa ka mid ah barnaamijka PhD-du dhowaan akademiga yarkan ayuu bilaabmayaa, waan ugu bishaaraynaynaa ardayda haddii lahaydmo. Waxa barbar socda oo sannadkan bilaabmi doona haddii lahaydmo digriiga labaad ee kulliyadaha caafimaadka amaba loo yaqaano health specializations. Waxa bilaabmi doona digriyo kuwa labaad ah oo master's degree ah oo ay ka mid yihiin beeraha, waxbarashada educationka iyo dhaqaalaha. Waxa kale oo noo qorshaysan oo hadda la diyaariyey manhajkiisii macallimiinta aan tababarayn in muddo 2 sano ah la tababaro. Waxa noo qorshaysan iyaduna haddii lahaydmo ballaadhinta iyo kor qaadista oo hadda gacanta lagu hayo isbitaalka Al-Hayaat. Waxa kale oo la baneeyey beer lagu sameeyo cilmi baaris, ganacsina laga dhigo oo khudradda kasoo baxday la iibgeeyo. Waxa kale oo aan ku tala jiraa in la dhiso sanadka soo socda haddii lahaydmo hool weyn oo ugu yaraan 5,000 oo qof qaada haddii lahaydmo si loogu nafiso. Guddoomiyaha jaamacadda camuud Professor Saleban Axmed Guuleed oo isaguna ka marakacaya ardaydan qalinjabinaysa ayaa yidhi warbixinta uu soo gudbiyey diiwaanayaha guud, aniga ugu dambeyntii raacaya warqadda uu daraadii soo qoray guddoomiye xigeenka iyo liiska uu soo gudbiyey, in intiina maanta halkaasi joog ay buuxiyeen shuruudihii loo dhigay certificateska diblomayaasha iyo digriiga digriyada inaa shuruudaha buuxiseen ayaa waxay jaamacadda camuud saaka oo bisha 2012 tahay idinku dhawaaqaysaa in ay caddaynaysaa in aa buuxiseen oo sifo sharciya u buuxiseen shuruudihii oo shahaadooyinka ayaysa takhasuskiina la xidhiidha a haysataan sifo sharciya. Wasiirka wasaaradda waxbarashada iyo sayniska ee Soomaaliland mudane Axmed Maxamed Diiriye Torno oo isaguna hadalka qaatay ayaa ka marakacay ardayda maanta halka ka qalinjabinaysa oo aynu leenahay hambaliyo ilaahay waxbarashada iyo shahaadada qaadateen ha idinka dhigo mid naftiina iyo qoyskiina iyo qaranka ku anfacdaan diinta islaamkana ku xoojistaan. Waxbarashadu waa inay naga dhigto qof sidii profesor sheegaya qof curin leh oo hansara leh oo hambaloo aan kibir ku jirin. Madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland mudane Muuse Biixi Cabdi oo isaguna ugu dambeyn hadalka soo afmeeray ayaa isaguna hambaliyeeyay ardayda qalinjabinaysa, waxaana uu inta raaciyey 27 sano ka hor halkan waxaa lagu qabtay shir weyn oo shirka boorame. Shirkaasi mirihii u dhalay waxay noqotay nabad caama ha iska jira dhibaato iyo dowlad Soomaaliland ilaahay inuu ugu gargaaray go-aankii aynu burciyo ku qaadanay boorimada maanta halkaas uu marayaa. Waxaana ka markhaatiyaa xaaladda maanta adduunka ka jirta ee geeska afrika ka jirta iyo Soomaaliland say tahay ayaa ka markhaatiya go-aanadii bariga odayaasheenay qaateen iyo dadkii joogay idinkuna ka aqbasheen dhalinyaradaay inuu sax ahaa oynu mahadinay oynu meel wacan marayno xafladda maanta iyo Soomaaliland maanta geeska afrika waxa ka dhacaya ka joogto nabad baynu joognaa. Dabada bahreer ka baxaya waxaanu qaadanay haddaan dowladdu nahay go'aana waxa ka socda inaan dhex ka noqono dhex Carab, Ethiopia, dowladda Kamaysaya, Eritrea, anagu waxaanu hay Soomaaliland nin walba gacan nabadeed baan u haynaa nabad iyo iskaashi ninna anagu dagaal kulama socono. Cabdulla Cali Yuusuf, On Cable TV, Burama. Maxaa ku dhibay isticmaal Somtel si aad u heshid internet xaddi lahayn
macmiil ku shubo internet ama ku hadal si aad uga mid noqoto 10 kun ee guuleystay helaya abaalmarino ay ka mid yihiin guri dhul geel ari dahab iyo hadiyado kale oo qaali ah hadaba kaga shubo ii dahab xidig hal eber hal afar gees